Sanadku waa 2027 waa goor habeen u da'aya roob xafuufa. Ma jirin noloshayda habeen iiga qurux badnaa. Waxa uu ahaa mid xasuuso iyo xiise wacan xambaarsan. Waxaan ku jiray hurdo macaan oo aad muddo in la yiri kaga naso wixii daalku soo maray. Qolkayga waxaa ka shidnaa iftiinaan indhaha dhibayn. Carafta iyo cuudku waxay ahaayeen kuwa aanan hadal iyo qoraal midna ku cabiri karin. Waxaan caawa la faraxsanahay qoyskayga. Waxaan ciyaarsiinayaa wiilkayga Maxamed. Wiilkaygu waa mid alle u dhaliyay, xeel dheeri, caqli badnaan. Waxa uu iga sheekaynayaa sheeko haddii aan hadda ka sheekays yiraahdo saacada qaadanaysa, balse ma rabo inaan waqti badan idinka qaato. Isagoo oo sheekadii ii wada ayaa waxaa soo gashay qolka xaaskayga Salma. Markaasay nagu dhahday, haye sheeko wacan ayaa idii socotee, ma la soo seexday ragow? Intaanan jawaab celin igu dhahday, alle haykiintaystu waxaad buuxiseen boos sanado badan bannaanaa. Waxaa ku dhahay aamiin macaan iina soo kan yar anaa maaweelinayee. Cod naxariis dareenkooda lagu daray igu tiri, haye dejiyahayga. Maxamed markuu seexday waxaan u soo baxay dibadda oo ay ka dhacayso neecawda roobkii da'ayay, naftuna ay muhanayso. Waxa iyana soo baxday xaaskayga si aan jawiga u wada qaadano. Markaasay ku dhahday, dhaxanta ma ka soo xarootid? Waxaa ku dhahay, waa caadi qaali, waan iska qabowsanaynaa cabbaar jawiga iga waran see ku ahaa habeenkaaga. Intaanan hadalka dhammayn ayay igu dhahday, habiibi har iyo habeen aad hareertayda joogto miyaan hal iyo laba ka sheegi karaa. Waa hanti iyo haybad eebba igu manaystay, sida laygu kaa hibeeyey ayaanan hilmaami karin. Maxamed iyo Maa'ida dhalashadooduna waxay noo haybad noo soo siiyaaday macaanow. darajada aad i gaarsiisay ilaahay ka sakow, adiga ayaa ku mahadsan. Waxaan ku hayaa abaal aan guurin iyo ixtiraam aan weligay nusqaabin. Markaasay ku dhahday, ka waran jawiga dhankaaga? Waxaa ku dhahay, dareenkaaga daacadda iyo damiirkaaga nool waxa igu deeqay daa'imkiina uumay. deganaantaada, diirnaxaaga, darajayntaada, dulqaadkaaga, duurxulkaaga, deeqsinimadaada, ducadaada, dareen wadaagaaga, dabcigaaga iyo deeqsinimadaadu waa dawaaniga la ii qoray. igula dekee nolol daahir ah oo wacan. hurdo iyo nasasho dheer kadib waxaa soo dhowaatay salaadii subax. Waxaan salaada u kiciyay xaaskayga Salma iyo carruurtayda si ay u gutaan waajibaadka uu Rabbi saaray. kolkaan ka soo laabtay salaada oon ku soo ogay masaajidka indha guduusi kadib waxaa lay diyaariyay quraacdii subaxa. Waxaan arkayaa oo ay muuqanaya laba carruur oo aan dhalay, waa Maxamed iyo Maa'ide. Waxaan ku faraxsanahay Maxamed isagoon 4 sano gaadhin inuu ka aqoon iyo karti badan yahay. qaar badan oo xilligayagii odhanayay jaamacada ayaanu ka soo baxnay, balse Maxamed isaga ayaa samaysta saabuunta uu ku qubaysanayo iyo baalashka. sababta ugu weynna waa waxbarashadii 12 sano ahayd oo lagu soo koobay 8 sano oo tayo leh iyo manhajkii hore looga guuray loona guuray mid tayo leh ay qoreen aqoon-yahano Soomaaliyeed diintana si fiican u yaqaan. Intaas kadib waxaan u yeedhay labadayda carruura aniga oo talo iyo tusaaleba siinaya, kuna booriyey una sheegay markay aflaxaan inaanay ka fikirin waxa dhuuntooda maraya ee ay ka fikiraan maxaad jiilka dambe uga tegaysaan. xujana uga dhigay inaan dhib iyo fikir u soo marnay nolosha fiican ay hadda ku jiraan. waqti wada qaadasho iyo wada sheekaysi kadibna aniyo Maxamed waxaan u diyaargarownay salaada Jimce. gacantaan soo qabtay Maxamed aniga oo la soo dhaqaaqay dhanka ilinka oo ay joogto xaaskayga Salma. waxaan ku macasalaameeyey, habna siiyey dhugmo aan si dhammaystiran uga ulbuuxsaday. nabadgal macaan igu dhahday, allaha idinla jiro, hore igu soo hoyda ayay cod hoose ku tiri. anigoo dhibsanaya dhawaaqa albaabka lasii xirayo ayaan ka soo duulay sariirtii aan keligay jiifay. dhawaaqa albaabkaan maqlaya waa qolkayga oo laygu garaacayo, layna leeyahay suxuurta u kac. koorsheegta ayaan fiiriyey, waa 4 daqiiqo habeennimo. waxaan eegay koorsheegta mar kale. sanadku waa 2023. waxaan ahay keligay, waayuhuna waa iyagii. maalmaha istaba jooga ku adag maantaadu, waqtiguna imaan weeli adna meel fogiga aaday, anna doomi muuqaaga. adna meel fogiga aaday, anna doomi muuqaaga.
mardib saday kogantada wadada ka murugoday mardib saday kogantada wadada ka murugoday safada cudur daaray wadlana mermer dulqaad ma duwayn wadlana mermer dulqaad ma duwayn موتي دالكيغا نيو تدكنا موتي دالكيغا نيو تدكنا وبندقي محبوتنا دعيو كرميسي برينان كرمالي دعيو كرميسي برينان كرمالي غيركا كتبقالي غيربات تطلعي إلى دوم عنا دونك وانكيك يا يكاري يرجعوك معانا دونك وانكيك يا يكاري